muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, ayaa waxa ay bilaabeen barnaamij ay ugu talagaleen afuri walaalka, kaasoo wejigiisa koowaad ay ka bilaabeen magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Barnaamijkan ayaa waxa ay maanta ku afuriyeen in ka badan 25 qoys, kuwaasoo ah dadka jilicsan ee Soomaaliyeed ee ku nool magaaladani. Munaasabadii ay ku soo bandhigayeen deeqda raashinka ah ee dadkaasi masaakiinta loo qaybinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaawdiin iyo dhalinyaradii markaasi qaybinaysay, iyagoo si wada jira baaq ugu diray shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay qayb ka soo noqdaan sidii dadka jilicsan loo garab istaagi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna waafajiyey inaan ka soo qayb galo munaasabadan aan kaga wakiilka nahay walaalaha muxsiniinta ah ee ku dhaqan Ankara. Kadib markii ay ka war heleen walaalo muxsiniin ah ay ka war heleen walaalo aan haleeli karin ama heli karin awoodi karin afurka oo jilicsan, waxay garteen inay isku qorqoraan afurkaas siday walaalahood ugala qaybgeli lahaayeen. Marka hore Ilaah baan u mahadnaqayaa, marka labaadna walaalaha muxsiniinka ah oo nambarkooda magacooda ku soo qoray telegramka, gruubka telegramka Ankara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Bilo bixiyo sadaqad waa bishii Ramadaan, waa bisha ugu qaalisan, waa bisha ugu khayrka badan. Allah subxaanahu wa tacaala walaalahaas marka koowaad waxaan u weydiinayaa, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta waali awlaada Allah u tarbeedeeyo, awlaada Allah u tarbeedeeyo, wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala Allah u barakeeyo. Sadaqada meesha ay ka soo saareenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Intaa ka bacdi halkan waxaan magaran u taaganahay fayskii koowaad ama wajbatul uulaa inaan maanta ku qaybino 25 qoys aanu ku qaybino insha allah afuradoodii. Waxaa ka kooban tahay 5 kiilo oo bariis ah, 5 baasto ah, 5 sonkor ah, 5 daqiiq ah, 5 litir oo saliid ah, 2 kiilo oo timir ah, soortii, salbuukadii, qasaacii, cadaygii, saabuuntii iyo shambogii. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. إلهي وحو الله جل جلاله سبحانه وتعالى وحد لبح ذان ونفقاه إلهي أكتس آيات كهليسا أيضا لفتي قيدا مي أيضا كخير بذن كأجر بذن ياد هليسا مركز سيدا دراد ديدا ولا ليان. Marka ugu horeeyso waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ugu baryaa aan bi asmaahi al-husna wa sifaatihi al-ula wa bi ismihi al-a'zam alladhi idha su'il ajab, aan u weydiinaa dadka la baxay xoolahooda oo ugu deeqay dadka walaalahooda dhibaataysan, khaasatan fi hadha ash-shahr al-mubaarak, shahrkan Ilaahay barakeeyey oo nabiga marka laga sheekeynayo sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu degdeg badnaa yacni arriixa almursala dabeesha la diro ayuu kheyrka ugu degdeg badnaa, aada buu ugu degdegi jiray. Marka dadka la baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay allahuma ijcal fii miisaani xasanaatihim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, allahuma taqabbal minhum, allahuma taqabbal minhum, allahuma taqabbal minhum yaa rab alcaalamiin. Qubuulka ugu muhiimsan nabiy ilaahay ibraahim calayhi salaam wa ismaaciil oo ka mid ah nebiyaasha ilaahay subxaanahu wa tacaala aada qur-aanka ugu sheegay, ayagoo beytka ilaahay subxaanahu wa tacaala dhisaayo ayay waxay leeyihiin rabbanaa taqabbal minna innaka anta asamiicu alcaliim, ilaahay idinka aqbalo, ilaahay idinka aqbalo. dhammaan inta ka shaqaysay maskaxdooda, carabkooda,
يعني حوجوده كل وحي جيب كيسه وحي كسوي بحي دمانو حلاي هاي اللهم تقبل منهم يا رب العالمين. إلهك أقبل، إلهك أقبل، إلهك كيال وحن أي لبحيان في ميزان حسناتهم، ثقل ميزانهم يا رب العالمين، اللهم ثقلهم في ميزانهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا جزاك الله بخير. وأمهات سنتين وأنولسي تمرتي راشين كي كل وأنولسي هذا أمهات سنتين خير الله نسي، جزاك الله بخير. رمضان كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي شلينا شلينا وان قادرنا قادرني وان سوق قرسين بارك الله فيكم. ان قال سومالي وان سوق ربسي وان سيينا نقا وان كقدوني وحيات ما صدرتين ودن ما شاء الله. برغرام كندا قال أولورين تاهي اللوغو تلقالي إن لوغو أفريو دادك جلعسان يكونو الدالك تركيا قارهان مقالة دانكرا أي وحادا قارهان لغس أولوريي walaalaha Soomaaliyeed ee ku midoobay telegramka jaaliyada Soomaalida kaas oo dhaqaalaha looga soo ururiyay sidii dadkaasi jilicsan garab loo siin lahaa. Sakriye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Saab, Ankara.